kulanti wanaagsan waa barnaamij kale oon kaga hadlayn arrimaha dastuurka oo ka imanaya magaalada jabuuti ee xarunta dalka jabuuti. Qaybtan waxaa marti inoogu ah axmed jaamac, waad arkaysaan halkan fadhiya, iyo abwaan cismaan cabdulaahi buure oo abwaan soomaaliyeed oo si fiican looga yaqaano gudaha soomaaliya. Iyaga ayaan ku wareejinayaa oo qaybtan inoo daadihin doona. Kusoo dhawaada abwaanada waaweyn ee dalka soomaaliya, gaar ahaan magaalada muqdisho, kana ah ma agaasime kulmiye news network, waa raadiyo ku yaala magaalada muqdisho. Abwaanku aad iyo aad ayuu ula socdaa arrimaha dastuurka, waxa uuna ka mid yahay abwaanada lagu casumay magaalada tan jabuuti si uu uga qayb galo falanqaybta mashruucan. Abwaan, habeen wanaagsan. Waxaana wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha. Waa mahadsantahay adiguna axmed jaamac. Miyihi abwaan weyn miyihi, oo hadda abwaanayga waaweyn waa joogaan, oo hadda inaan xambaarsado ma rabo middaas. Haddii aan u soo laabto, waxay la tahay waxaad ii soo wadaa su-aalaha tasuurka ku saabsan. Waxaan kale kugu hambalyaa inaan caawa gabar baa kuu dhalatay baa lii. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad waa ku faraxsan. Gabadha maxaa u bixisa? Gabadha magac lama siino, adiga saacad iyo barka hore la ii soo sheegay. Marka intaan taleefan iyo xaradii inaad wareysa ku jiray, kadibna waxaa la yidhi war imaad waxaa lagaa rabaa shirkii. Marka magaceeda waa dhimaya, kaa caawa u bixisaa la siinaya. Waxay ila tahay dastuurna waa jiraa, waa joognaa, bal haddii se isu qabadsiinaa labadaasoo magac fiican oo dastuurkii iyo jabuuti iyo maxay kulata Soomaaliya oo dhamma intaan u fadhidaa tasuurkeedii inay ka hadasho, marka inay gabadhayda magac u bixi waayaan suuragal ma. Waxaan u daynaynaa hadhow inay marti sharafto isu tagaan oo noo keenaan magac, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa magaca waa in lagu lifaaqaa jabuuti. Marka ka hore keena, ka dambena anaa keeno eebla jabuuti ayaan u bixin doonaa. Waa mahadsantii. Taas kasta kow, abwaan, dastuurkan hadda maalmahan durbaanada loo tumaayo, Soomaaliya marxaladda ay marayso, waxaan u malaynayaa cid kaaga khibrad loon ma joogto. Xamar kama aad bixin, xamar qub iyo qacdii 20-kii sano waa soo taagnay. Maxay kula tahay dastuurkan, muxuu keeni karaa? Waa mahadsantaa axmed jaamac. Horta waxay ila tahay waa laga khibrad badan yahay oo barofesora fadhiya iyo aqoon-yahanno badan iyo siyaasiyiin iyo saxafiyiin iyo dad badan oo bulshada indhaheeda ah. Marka haddii aan u soo laabto su-aashaada, waxay ila tahay Soomaali dabbaa ka huray, dareen culusaa ka jiray, damiirkii yaa ka lumay, dariiq nabad laguma maro, duhurkii baa la isfurtaa. Waxaa doorsoomay dhaqan, garaadkiibaa dam yiri, xishoodkiibaa ka degay. Burburku waa dul iyo hoos, midkii dumiyaa dalaca, dambiiluhu dabagal male. Dan yar maata looma turin, damtii iyo diriirigtii madaaficdii darayd, intii aan mowd ku dilin, markay sii kala dideen, qaar baa duur bahal ku cunay, qaar baa dibadaha ku lumay, qaar baa doon lagu raro, badwooyin lagu daadiyaa, daryeel qarannimo la waa, xadgudub naxariis darro ah, dar xuma hoy bay u tahay. Kuwaan diir naxalahayn, hubkaa la dugaashadaa, cabsida derisaan la nahay, ruuxii doonaya xumaan wuxuu doonuu falaa, ad uunbaa daalaye meelaad u dacwooto ma leh, burburku waa dul iyo hoos, midkii dumiyaa dallaca, daryeel qarannimo la waa, xadgudub naxariis darro ah, dar xuma hoy bay u tahay. Waxaasina waa dastuur la'aanta. Aad iyo aad. Biri magayidaan la dayn, dumarkii qiimaha badnaa, muuqaalka la daawo jiray si weyn baa loo dayacay, abaalkoodii la duug,
qaar baa duhurkii kufsaday sharafkii hooyaa la dilay dumaashina lama xurmay duq iyo waayeelala wadaad iyo sheekh daldale aqoonyahankii la doox intii darajada lahayd dalkeennu u aayalaa ayay dabargoynayaan kuwii dulligaana baday dhammaan door iyo waxgarad ciday daayaan la waax waxaa taa nooga daran belada kama daalin weli mudida daabkay hayaan haraagay daba socdaan dagaal jahli baahi daran dagaag diif iyo xanuun ayay deyr kula jirta dadnimo dhibantoo luntee maduudkii aadan baa dugaal iyo bahallo dhalay bal may isu diirnaxaan maxay u danaynayaan inay dhiig daadiyaan walaalkii ninkii daldalay muxuu ka dawoobayaa maxaan isku diidannahay dabeecadahan qariban xaggee laga soo dejiyey in dawgii laga abaday miyaan isku diidannahay qofkii hadal deeqayaa ku diirsaday waanadii aniga waa iga digniin intaynu dayaysannahay dariiqa ka leexsannahay xumaanta u duubannahay sabaanta ka durugsannahay tasuurkana diidannahay dameer laawiya manaxe u dira iyo hooye dile umuula doox mooraduug damane iyo goobxunjoog bulshadu daba taagan tahay damane iyo goobxunjoog bulshadu daba taagan tahay dulmiga loo heelan yahay belada loo daacad yahay sharcigu aan diidna yahay soomaali dabkii ka horay inuu damayaan la sugin diiwaanka ha laygu qoro dambiile marbaa la qaban marka waxaan ula jeedaa sharciga haddii aan diidno oo aan dhahno haddii alla ku run yahay tasuurkii waa maqlay muran badan iyo qaylo badan iyo waa maqlay aan diidno waa qofku fikir waa keeni karaa war waxaan qodobkaa wax laga bedelo iyo qodobkaas sidaasaan u arkaa laakiin qaar waxaan arkayaba dhahayaa tasuur lama ogolo marka kuwaasaan daba jooginaysoo intaasoo dhibaataan diyaar u ahaanaynaa dhibka soomaaliyana waa sii socod doona marka waxaan aaminsanaa xalka soomaaliya inuu ku jiro tasuur nidaam dowlad inay hesho sidaasaan aaminsanaa axmed jaafar abwaan maxaad kula talin lahayd kuwa dastuur diidka waxaan kula tali lahay waxaan aaminsanahay waqtigoodu inuu dhammaaday sababtoo ah ummaddu dhibaato waa kasoo daashay dibindaabyo iyo balaayo iyo waa kasoo daashay marka dhib dambe nooma noqdo waxay la tahay berii waxaa dhacay haddii alla ku waran yahay xilligii dagaalada sokeeyey wiil baabuur tignika saaran laba marduuf oo jaadana bac ugu jirto ay kor u saaran tahay qoradhashiikaana dabada ku dhegana heesay wuxuu yidhi haddii aana dhulkayga u dhiig sokeeya kugu qubin haddii aana dhulkayga u dhallaanka iyo haweenkaba dhuuxooda kuu karin haddii aana dhulkayga u dhismahaaga dumin oo daarahaaga dhaadheer dhulka aana soo dhigin beel hubaysa kama dhalan gaandheri marqaamiyo geesi dhaartay maanihi ciidana dhab umbalihiyu yiri marka tasuurdiidku waxay rabaana isleeyahay weli halkaa in la joogo ya marka qodob aan maanta ka hadlayo ahay haddii alla ku waran yahay muddo dheer wixii aan ku soo jirnay horena gaari mayno gadaalo u laaba mayno hareer u leexa mayno hawada tiigsan mayno halkaana joogi mayno hunguri diidi mayno heshiisna qaada mayno hadalna yeeli mayno hoggaanna raaci mayno marka mataasaan ku jiri karnaa marka aad iyo aad marka ninkii doonaya oo dhahaya haddii alla ku run yahay maalin walba ma ogoli qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa qayrkeenna dhaafe khilaaf waa ku daalnayaan leen marka ka yeeli mayn waxaan ku soo gabagabaynaynaa khilaaf waa ka daalnay muran iyo qaylo iyo xabad waa ka daalnay soomaaliyay aan isku nimaadno dastuurkeenna qabyada ahaa oo haddeer ka soo kacay oo yimid maxaa lagu sheegay waa kaas marka qormoqoraadkeenna hore aan bal meel fog gaarsiisanno si aan qowmiyad wada socota oo quman oo qaran toosan aan u noqonno waa mahadsantihiin waxaan rabaa isku daro walaalkay uu sheegay annaga laftirkeennu inaan hal su-aal isweydiino waayahan shirarka markaan ka qayb galo middaasa dadka weydiina waxaan dhahay ma ogtahay qofku wixii soo maray inuu kuwaana qaataa la raba marka taariikhdu waa maguurtee maskaxdii fayuubaa ka macashta waayaha mahadhada ku reebee dan munaafiqshaday iyo maqal amarka oo raacanaa kaa mas-uuleeye muraadkayga iyo fuli
markaan yeelinbayno makri waa ka daalaya maxaa maanta noodana qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan waa haadiin waa yartaa inaanaan rabinaa ka cadnaysa qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan macaan dowladnimo iyo ma rabnaa mas-uul haga calan ina matale iyo ma rabnaa danjiro mudan maandeeq hadda rartee ma rabnaa isfaham iyo mabda' lagu midoobiyo midnimo iyo walaalnimo maalmaha adduunka iyo moolka iyo qiyaamaha ma rabnaa inaan nahay magantii ilaahay macnaha garanay waa haa ma adkay jawaabtuna muslimo waxay tahay tasuurka aan ku midowno waa mahadsan soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn soo humhumiddeeda ay jirannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga hanweynaa nin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo hada carab 1996 waayahay aad baan filayaa inaad uga hesheen axmed jaamac iyo abwaanguure bandhigi yaraa ee dastuurka uga hadlayeen halkan ay inoogu soo bandhigeen waan u mahadcelinayaa markana maryan iyo dahabo ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo iyagana kaalintii dumarka ka qayb qaadan doona halkanna ku soo bandhigi doona inkastoo dumarka soomaalida aada loogu yaqaano inay waxyaaba ay rabaan ku tabiyaan hab maanso ama baraanburkooda ayaan filayaa inay halkan ka soo bandhigi doonaan soo dhawaada guddiga khubarada asxaabta siyaasadda ee hay-adda NDI warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo martida ayaantan halkan nagala qeyb qaadanaysay shirarkan sida wanaagsan loo soo adeegaasimay waxaan idinku salaamilnaa salaam 114 qur-aanka kariimka cadadiisa salaan xushmad iyo qadarin fara badan ay ku dheehan tahay xaqiiqda aada iyo aada baan u faraxsanahay caawa dareenkayga lama soo koobi karo waxaanu ku faraxsanahay halkan wixii ka dhacay sida macaawa aanu maaragtay ay asxaabta guddiga khubarada ay nooga dhaadhacsiiyeen wax badanoo aanan ogeyn labadan maalmood oo aanan ka ogeyn dastuurka annaga dastuurka wax badan kama aanan ogeyn waxaanu maqlaynay qaylo badan inay yeeraysay oo magacyo badan loo bixinayay oo dhaliil badan loo soo jeedinayay inkastay raggaas dadka dhiiltamaya ayna haweenka ayna ku jirin hadday ku jiraanna ay ku yaraayeen annagu mar kasta aan lahayn war may ka daayaan dhaliisha muddo badan baanu iska daba wareeganaynay marka in dastuur la helo wax ka fiican ma le marka taas waxa weeye haddana waxaanu ku faraxsanahay in wax badanna laga faansiyey caawa wax badan aanu ka faansanahay wax badannana aan ka sheegi karno aanana ku qanacsannahay ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay marka xoogaa yar ayaan jeclahay inaan maaragtay aan buraanbura ka dhaho aniga horta marin ahaantay macalinka waa dambeyna macalinka weyn daha waa dambeynaysaa daadiyoho soomaaliyeed oo dadaalka badan oo kala dambayniyo talaadaw lagu helaa kala dambayniyo talaadaw lagu hantaa oo dalishadana diyaar baan idiin lahay oo dagaalka sokeeya wadankii dib u dhigay oo in badan ba laystilahay oo damlayska dhigay oo in badan ba doorar iyo diricyo layska diray oo in badan ba dabad iyo dunya layska dhacay oo in badan ba dumar lalaayo di lagu xukumay oo in badan ba ubad la dooxo darbiga la dhigay oo haddii la dayobo diinta la kashadaa oo ducadu ma dayowda iyo diinta eebbahay oo ilaahow daayin dacwadaada naga ajiib oo dooda dheeraatay rabbiyow dacwaanka nahay oo dagaalka sokeeya rabbiyow dacwaanka nahay oo qabiilkii iyo duulunka rabbiyow dacwaanka nahay oo difaaci iyo weerar rabbiyow dacwaanka nahay oo diilidda iyo qaaliista rabbiyow dacwaanka nahay
ودوليغا إيو غاحيستا ربي يو دعوان كانهاي أو تستوركو هادو هيرغالو وانو داغي لهين أو تستوركو هادو هيرغالو وانو داغي لهين ونالا مدي دين دارا جان لحان لحاين ودي بدا إيو قودا هادور بانكا غالي لحاين وبدا حكومة دادا نين دايرا سانو ناهاي ونن بسيدو دونو دا يرتين أمدي لين و دلقى بيرها دلكين ناندل دالا لحاين او دوارسيقي يو ديباد وريقان كبيحي لحاين و دولاد غاران و لدور تانو هالي لحاين و قريها دوما يو لدير تالا دادي لحا و دستوركي يو ديبو هشين تاشاق هاين لا قدقى حوشان قيما يو قباتهين كودي عن جابين أو جولان باتهين كودي عن لو جلين ولا جي جي باتهين دو كودي جوري أيان جي فن باتهين كودي جون تدو جلاب دون تي باتهين كودي جور مدو جان قا تي باتهين كودي جودي أبيت جور عاتهين كودي جود قدح لو جويا جو باتهين جو باتهين كودي جود قدح لو جويا جو باتهين كل سلوك جار إذن كا جو عامسين قاتشدي أون كلا بذا أوجيك ستين كوشا سوهو يقرب كان الله حقاليه قدقى التسطور قدقى التسطور كوايا وحان لايه هاي ورهوت كاحولها تشوغ هاليه لذي سئرمان هدي آن هانت راعن بها الكاهم بنايه هاركا كي اسكا سيحدان واناك سوهي لماي اوهو هيبا قدن بيس تسطور كوا هدف كينا هاهال ما من دان تينا هولي يو كردو هوشا نعس يو ورديا وحان لايه هاي ربي بي أسوغناتي سمواتك إيا أرلغ ستة أيام كليو كسميي أصلحي سميعي أنتي خلقي وصدكي سقبة عابوداد أسميستي إنسي جيسا إيا جنيغ سميعي كون كان سعبادو أتاقيا أو إنو إذن ساعدابان سؤاليا إنتا وحان أودعينيا قدقا خبرادة تستورك سميعي أنتي خلقي وصدكي سقبة عبوداد أسميستي إنسيجيس إيجنيغا سميعي كون كان سعبادو أتاقيا أو إنو إذن ساعدابان سؤاليا سوماليا ويت لبطوطو سوماليا ويت لماتو لبي قفتا للانك إيا دومار كي قبري بي قوضا لعين للانتي ودن كيان نحابي كوضا لكتين غاربا سحراها كل مي أولا دوريا غاربي موجدين إرباح ذو بدوين كل عي غاربا حبسيادا لقلي أو كل منيان داو عبادات سن إسبتال لذي دمان داو اللو قد رأي هاي اللومي هلا نقال قرحي أن دمان نمبا ديفن لو كدقي أو هو بيين لدعايان درار والبابا سي آن او دمينو لبتا نوغة تال غلبيغا تستور كوا دقاني وإنان كوا ذلكنا ورهوية وادا عضوا دبكي اللفه dareertada araxda dhabarkaan la dareejinay dushaan ku qaadnaayo uurkeena dirin u taal dabkaanu shidnaa daryeel baan u fidin karnaa hooyadii dabacda oo daashay oo wax tara dibadda iyo gudaha wadankeena dulan la rabin af mishaar daan ku dhago xobay uusan dilin war uusan kala daadin kaan daacadno ahayn dibna ha loo eego meeshii ka dabacsan tahay diwaan gelintiina dumarka durbaba iska leh way dhaqaan way dhaqaan way dhisan wayna dhalahayaan dhallaanka iyo ubadka naaska u dhigahayaan mana ka dhuntaan dhulkooday u dhimanhayaan sidii waadiga war dheer baa la wabacsada horaadkii naasaheedan ku haqa baxna lama horaan hooyadeeya hilmaami kara xilliga gobnimada halgankii xiriirsana xusuusta Soomaaliya xaaladeen hore xusuusta Axmed Guuri xarbiga gaalada uu la galay xusuusta Sayid Maxamed sidoo gaalada u xanibay xusuusta حسبي إسواي الحلك يقتين حسوسته حاو تاكر رجع إجا حبال أرجع حرية نور اللي يا علن أحد يو كطال هاي شيء وح حمي يو قبيل كحري حين تبرلمان كني من كشر إجا حد غيري حد جذب كي حسابتي مركي بتين حبت كل قط ما هوين كحساب لعن حنا أنا وياين وأبت كأني نحفيدن حر حرنا يدري غيظ يقاتل الله حر جوجان هدي وحدان نحبسي جي أرجع كشري وعلى حري كشري أرجع حلو حمال كشري حاجة ذو مركسن أو حيسن أو خريبن إلهي حكيمة حردي سبي جرتا وحان ليه هاي صوماليا آد إي آد بي أدو مات
وحقوق الإنسان كي الدين تلقو حد قدب حبدي لما تشوتش نبدينا لما حصلن حنجر باقوبنا يسحر بيجينا وصعدا ميد أن لحبالن بحافظها الحيال حينك قبيل كي حسوقي بواجرة حرقة قبني من منقان علن حرمدي وحا حقيقو ذي حيوان إلينا رقبا حلال يستر ربي وحو حرمي دومر كي إن لحوغة يتوغة وحنطاي حق والبلو إيجي رقو حيصد بي وضان حاولي سيدابا وحكو حلنا واد ما هاد سنتهين آد إي آد بان إذن كوم هاد علينيا وحان أم هاد علينيا قدقة خبرضة أو جهدي بدن قليي وحانا لاي هاي تستورك وحان ديار انها انان ادلا داد دهينو انقو هادان هاوين كنهاي رقا واكا وادن سنهاي وا اذن لقبان اينا اذن كنا هات برهانك